maamulka jaamacadda New Generation faraciida gabine ayaa u qabtay xafladda difaacista buugga qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa jaamacaddan. Difaacista buugga ayaa ah buug ay ka muuqato khibrad iyo aqoon baariseed oo ay ku samayn karaan aqoonta ay soo barteen, iyadoo macallimiintuna ay ka weydiisa su'aalo la xidhiidha baarista ay soo sameeyeen inay tahay mid xaqiiqada ku dhisan iyo sababta ay u doorteen waxyaabaha baarista ay ku soo sameeyeen. Haddaba xafladdan oo ay ka hadleen qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda New Generation ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: keliya waxaanu doonaynaa inaan mugta ogaano researchka aanu barnay ee hore loo baray ay soo sameeyeen, ma iyagaa leh sidalkaa soo diyaariyey? hadday iyagu leeyihiin badu isdifaaciya qof waxa uu leeyahay isaga difaaci beerteeda anigaa leh, gurigayga anigaa leh, gaadhigayga anigaa leh, ha isdifaacasa haddii lagu qabsado lakiin haddaan anagu soo diyaarin isma difaaci karis. in la hubiyo ardaygani buuggan inuu isagu qoray iyo in kale, taasina waxaa laga dhadhansan doonaa su-aalaha iyo jawaabaha ardayda ay bixinayaan. qodobka labaadna waxa weeye in ardaygu uu door ku lahaa markii buugga uu qorayay, maadaama group aad ku qorteen buugaas, in iyagana la hubiyo in qof kasta uu ka qayb qaatay buuggaasi inuu wax ku darsaday oo contribution teams uu ka dhex muuqdo. defense-ka gudihiisa inta ardaygu ku jiro waxyaalaha isagana looga baahay waxaa ka mid ah inuu ardaygu ka jawaabi karo dhammaan su-aal kasta oo banalku weydiiyo, inuu ardaygu isku dayi karo inuu xog fiican ka bixin karo qaabka uu dhaatadiisa usoo ururiyey. digriiga marka dhammaysaan waxay sugaysaa caqabado xagga maarkinka ah iyo mas-uuliyadu idin kortay maanta oo idinkowa. caqabadaha idin hor yaalla waxaa ka mid ah inaad guusha ka tegaysid meel ka baxsan environmentiga ku dhalatay, inaad environmentigaagii waxbarasho ka dhex raadin karto, inaad environmentigaagii shaqa. caqabadaha marka laga yimaado muhiimadda uu leeyahay research-ku run ahaantii iyo qoraalku waa mid aynaan soo koobi karin. waxaa la yidhaahdaa research-ku waa aragtida xaqa ah duwan oynu ula macmiili karayno raflaska nolosha. dadka qaar baa nolosha u haystayna janno tahay, janno ma aha, xataa gaalada way taqaanaa no heaven on earth. halkan waxaa laynoo keenay waxa weeyaan takliif. we have to no jihaadno, halgalno, ups and downs aan marno, wax ka baranno waxyaabaha aan marayno baa ilaahay noo keenay. nolosha micnaheeduna ay tahay hadda shaksiyadeed waxaa laga rabaa tii qoyska. haddii tii qoyska ku guuleysato waxaa laga rabaa tii bulshada. haddaa tii bulshada ku guuleysato waxaa laga rabaa tii qaranka ilaa aad ka gaadhisa tii adduunka. taasina waxay noo saamixi karayaa cilmiga ayay noo saamaxaya cilmibaarista. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda. haddana waxaad bedelaysaa change of behavior of the society. marka waxaanu u baahanahay marka halkan ka garaajgurigarayno inaad bulshada ku noqotaan, inaad bulshada bedeshaan, maadaama innaga dabeecadihiina isbedeleen. dadka shareecada hal mid baa ku dhacday oo aqoonta meel qura iyo cid qura inay matalaan baa dhacday inay moodeen, waana dareen laga dhaadhiciyey markaas. waa dadka shareecada bartaa, dad hogaamiya ummadda muslimiinta, dad maxkamada maanta cadaaladda inu aad ugu baahannahay way waxyaalaha maanta dadka shareecada bartaa ay in badan ka maqan yihiin waa maxay? maxkamadda kuma karaysa. marka maxkamadda tiraada muxuu odhanaya waar meesha waxbaa lagu cunaayo iga daa. kii ka baabiin lahaa waayo waa kan shareecada islaamiga ah soo bartay baa ka baabiin lahaa. marka taana inaan ka saarno fikirkaanu rabnaa sanadka laba shayna waan u baahan. maanta waa caafimaad qabtaa, dhalinyar baa taa, waqtina waa laysataa, xoogna waa leedahay. ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraciida gabine master seed. dhinaca waxbarashada waayo wadan kasta wuxuu ekaadaa da'yartiisa waxbarata sare u ekaado. cilmi baaristu waxa weeyaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa la yidhahda ardayga in karin cilmi baaris una samayn karin waxbarashadaasi mid macno buuro samaysa maaha. waxaad leedihiin mustaqbal wanaagsan baad leedihiin insha allah. wax wanaagsanbaad soo barateen, aqoontiina iyo kartidiina waa lagu kalsoon lahay. insha allah waxaad noqon doontaa kuwa meel gaara ee waxaad dhex rasuulka ku xidhataan
وعبسلان محمد بدي بلشتي في قبلي كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقراب دادا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركة أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيه لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي دي هاقة مالية ديد هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland